maanta oo kale inta Urban City xarunta dhexe magaalada Jowhar raamishka faanka farsamada waxaan ku soo qaadanaa laa een farsamada noocyada kala duwan nooc walba hadii noqotaba maanta waxaan aan ku wareysan doonaa mid ka mid ah farsamayaqaanada magaalada Jowhar ku sugan ama ku dhaqan farsamada oo gacanta ku hayo iminka baad arkaysaan nooca ay tahay iyo waxa farsamada een macnaheeda asaga ay noogu tirxa turxaan bixin doona een daawasho haban een ku soo dhaw engineer een warbaahinta city ma sha Allah waa dhawahay city fm raadiye magaalada Jowhar aad baan ugu faraxsanahay maanta wareysiga ilaalinayso magacaygu waa Allah Xasan Nuux Abuukar ma sha Allah farsamadan ayaan hayna Jowhar ayaan joognaa hadirtaan farsamada ay gacanta ku jirnaa farsamadan waxa waye loorfiina waye aad iyo aad waxaan loo baahan yahay si degan inaan lagu qabto ma aha indhacadeesi orod bulkeeti la dhisaayo camal ma aha waxa u baahan tahay maskax degan rejistaro in la iska siiyo u baahan yahay hadduu hal mar cabirka oo kaa khaldamo micnaha maar uma helaysid ma toosi kariysid mar hadduu khaldamo inaad fujisid ma aha inay si kaleento xal uma helaysid marka Soomaali waxay tiri intaan nafarin ka fiirso haa marka waxa waaye markaad adiga cabirka ku aad qaadanaysid 10 jeer camal waa inaad cabir ku noqotaa markaas kadib oo cabirkaaga ku saxnaa aad ogaatid shimintada qaadanaysa intaalka saarnaysa shimintada marka iyadoo jilcan aad saartid waxa waaye dawladda horumaray anaga xoogaa yar waa daba dhaanjinaynaa waayo ma haysano mishiini inagu filan dawlada horumaray waxay isticmaalaan mishiini kala nooc ah anaga hadda mishiinidaas ma haysano qaabkaas ayaa loo isticmaalaa baashan baaldiga oo nagu jirto waa shimintadii shimintada dadka ee dawladda horumaray waxay ku qastaan mishiin anaga mishiin uma haysano aan ku qasano markii mashiin lagu qasay weliba si fiican isugu sii dheeltirmaysaa hadda waxaan ku qasanaa badeel iyo muqarafkaas ma marka qaar ayaan ku qasanaa waxaa jira mashiini kale oo fara badan oo lagu shaqeeyo balse haddana ma soo gaarin dowladaha ajnabiga ah waxay isticmaalaan galoofisyo gacmaha la gashto naga galoofisyadaas ma isticmaalno sababto ay waxa waaye horumarkaaba nagu yalba anaga hadir ayaan fahnay inaan micnaha aan hadda ku taxadir ayaan kudaysanaynaa micnaha dawlada horumaray qalabkan hadirtaan aan ku shaqaynayno waa qalab anaga aan la samaysanin maaha waa mid ay dawladaha horumaray soo sameeyeen qalabkan hadda isticmaaleen tunnelka hadduu uu kaa khaldamo ma toosi karis laakiinse intuu ku saxan yahay shaqadu way ku wanaagsan tahay mar hadduu kaa khaldamo bis waa injineerkeena soo shadag ma mano socoto aad ma sha Allah iska qoray baan halkaas ka tiriyo insha Allah waa duwad dib u jiraa xafiis geys hasan laabaan insha Allah marka cabirkaas mutulaalka waxa waaye mar hadduu khaldamo waxa waaye saxitaan ma laha saxitaan ma laha intuu soo khaldamin koor ayaa la iska hagayaa mishiinkan hadda mishiinkan aad arkaysid waa lagu shaqaynayaa wax badan aan ka faa'iidnay mishiinkaas aad buu muhiim u yahay balaaska waa dansan yahay iska jir daar kalaha camal oo noqonaya derbiga nuurida dhan waa ka tirtiraya waxaa ku soo yareysa shamiinto shamiintadan saaraysid iyo shamiintada derbiga aad bay isugu qabsanaya haa si wanaagsan waxaa ka imaan karo dhibaata ka imaan karto asigoo derbiga la hoolin oo ilaan derbigan waa derbi hore mustacmal waaye marka markaa nuuridan laga tiro nuuridan midow iitan way isqabanaysaa
نوريد المدو نوريد هذه الخفتان وعمرنا يقول عمر كبير لكن هذه أسيقون نوريد قوى هذه شمينة لقر صار عمر ملها قولي واحد لصعدت عند برنامج كفان كفرس مدى والله بيدي كريم مانا يعرون تسلح عن مجال الجو برنامج كفان كفرس مدى مرة بحان قوش وقالنا فرس مدى نوعي لك الدول برنامج كفان كفرس مدى بحان قوش وقالنا مرة بفرس مدى نوعي لك الدول عمل وقالنا ضاوة شبعا الجنين ممكن شخدان ان حالها سيد اوفض الوغو برانكرو والله ايسا ادقي شخدان انت البرتي ياد oo shaqadan adeeg aad baxday shaqadan aniga aan baray ah anigaana waxa waa shaqadan si sare lagu barto shaqada mutuneelka waxa waa inaad heshid fikradooyin badan iyo caawin badan inaad heshid waay maaha in shaqada waa arkay waa qaba kara maaha laakiin waxa u baahan tahay caawin badan inaad heshid dad badan ay ka caawiyaan masha Allah anigaana waxa iga soo caawiyay walaalkay qaaliga iyo abahay ayaa isoo aqar baxay farsamadan ilaahay ayaa mahadiskale kisukuna ayga ayaa mahadcelinaya haddirtan waxaan jeclahay in dhalinyaro wixii ay yimaada in aanigan waxbaro si ay ugu naafiyaan ayagana shaqadan ay u qabtaan waa shaqo u baahan in si deganaan lagu qabto si deganaan in lagu qabto u baahan tahay maaha inay iska carar looma qabto waxay u baahan tahay khibrad aad u leh inaad u yeelatid aniga caawiye baan ahay shaqadan markaan baranayay in aabahay iyo walaalkay ayaan caawin jiray ayaga markaan caawinayna shaqada ay isii fahasi jireen maahane oon caawiye aan iska caadi oo iska socdo ma ahayn waxay dhihi jireen shaqada qaabkan loo qabtaa qaabkan loo qabtaa qaabkan loo qabtaa marka maasha allah waan fahmay sidii ayaga ay micnaha wax u qabanayeen waa arkayay baratirka halkii ay wax ku qabanayeenan fiirsaday sidaas darteed markii dambe waa fahmay wey inaan shaqadii aniga aan qaban karaan isku dayay dhowr jeer isku dayay inaan shaqada qaban karo markii dambe waxay yiraahdeen waa ku guuleystay shaqada si wanaagsan u baratay waa fasaxanta ay yiri aabahay waa dhacsan kartaa cadkaaga shaqo wanaagsan ku ogahay inaad dadku u qabatid sidaas daraaddeed shaqadii waxay noqotay waa shaqo iska macquul ah oo normaal ah oo micnahan dadkana aan yeesiinin dadkana ay qancinayso soo jiidisana leh aabaha kaa gacan siiyey aabaha ay gacan siiyey shaqadan kadib marka laga soo tago dhowr shaqo mataqaana oo shaqadan oo ka mid ah waan aqaanaa in asiga naftirkiisa aaba dhowr shaqo sii ah maaha waa kala duwan yahay asiga naftirkiisa kan keligiis wuxuu ku kooban yahay dhowr nooc kan waxaa la yiraahdaa soddon bar soddon waxaa jira asigoo afartan bar afartan ah asigoo lixdan bar lixdan ah asigoo kontan bar kontan ah waxaa jira mutuneelkan asigoo mayuunika ahaa jira mayuunika lahaa musqulaha lagu dhejiyaa soddon waxaa jira soddon bar labaatan iyo shan noocaasaa jiro mayuunika qaabkiisa saas waaye hadda kan derbi waaye asigoo dhul ehna waa jira oo noocaan ah asigoo waxaa jira 45 wax la yidhaaho loo dhiga qaabkana loo dhigaa waxeer qaabkana loo dhigaa laakiin si dadka badanaan ma yaqaana laakiin naqshada saan mihida markaa bilaaweys firistman qaabkaasaa bilaaweysaa soo dhayman ahoo noqonaa dhayman amaa noqonaa waa la israab gelinaa marka cabirkan makiinaa ku goosanaysaa saana u gelinaysaa ha cabir kale u raadinaysaa ase dhan wuxuu noqonaa naqshad qurux badan ay kusoo bixaysaa meela oo dhulkana la dhigo dhowr meelood ayaan soo dhigay naqshadaas aad ay u fiican tahay
sib waxay ku fiican tahay meelaha fadhiyada iyo goolalka shirarka lagu qabanayo iyo waxaas ay ku wanaagsan tahay in loo dhigo 45. Kan ugu tayada wanaagsan hadeer ee cusub waxa waaye 6x6. lixdan bar lixdankaas waxa waaye shirkadooyinka iyo hoteelada iyo meelaha qaar ee hoolalka iyo waxaas asigaa la dhigtaa hadeer hadeer asaa la dhigtaa. Soola waxa waaye caqabadooyin waa iska imaadaan, ciladooyin yaris waa iska imaadaa, waan la cilad bixiyaa. Laakiin se hadda caqabad weyn ee igama hor imaanin ilaa haa jirta. Ma jirtaa shaqo intaad qabata dib ugu soo celiyo oo ama markii hawshaada bilaawga ahayd xusuuso ama taariikh maka haysa shaqo intii aad qabata dib ugu soo celiyo miiri shaqadan sida la rabo uma qaban jirtaa? Horta waa jirtaa, laakiin se dadka isku caqli maaha, isku ogaanna maaha, isku fahanna maaha. Waxaa jirta dad shaqada yaqaano, guryaha loo dhiso oo si wanaagsan u garanaayo oo fahansan, wixii fahansan shaqada waa way fahmayaan oo waxay ku leeyihiin shaqadan waa xuntahay wax ka bedel. Wixii micnaha oon fahansaniin waxay ku leeyihiin shaqadii waa qurxisay, maasha allah shaqadaada way wanaagsan tahay. Laakiin waxaa loo baahan yahay inaad adiga xil iska saarto, qofka hadduu wax ogyahay iyo hadduusan wax ogeyn, labada marba waxaa loo baahan yahay shaqadaada inaad xoog iska saarto. 2016-kii waxaan xusuustaa garoowe hool aan kasoo dhigay mutuneelkii, mutuneel ayaa soo dhigay. Ninka waa nin iska xoogaa iska xildhibaan, xildhibaan camal adiga maamulkaas oo lug ku leh. Marka wuxuu yidhi gurigaana mutuneel ii dhig, qalab waxaa rabtid bakhaarkaas ka soo qaado, aniguna mashquulsanahay, markaa imaadaa lacagta ku siina. Waa markii ugu horreysay aan micnaha aan qabto shaqadaas mutuneelka aa qabto, mana aan aqoon saas uma lahayn. Dadku waxay libeel ay isticmaalaan, aniga markaas libeel iyo ma fahansaniin libeelkaas qaabkii oo guurayo oo loo guurinayo libeel guuriskaas ma ka siinin. Anigoo libeelkii guurinin ayaan shaqadii qabtay. Shaqada markaan qabtay ee hooshiigii waa begay, waa ku guulaystay, nadiifaa ka dhigay shaqadiiga, nadiifaa ka dhigay. Laakiin se libeel ma ka dhigin guriga mutuneelka. 25 shaqadii waa ku guulaystay, laakiin guriga libeelkiisa ma saxna. Qof oo farsamo yaqaan ee bis aa fahmi kara, qof kale ma fahmi karo. Gurigii anigaana injineerka ahaa, anigaana macalinka ahaa oo fuundigii guriga dhigaya anaa ka ahaa. Sidaa darteeda ninkii guriga lahayna wuu ii ammaanay, maasha allah shaqo fiicanaa qabatuu yidhi, abaalmarna wuu siiyey. Inkastoo waxir ay cilad iska jirtay oo asiga uu ogeyn, laakiinse aniga ogaay aanay cilad bixi karin. Waayo cilad bixintiisa waa adag tahay geedkan, mar haddii qalad kaa galo ma cilad bixi karto. Waa sidaa hore u sheegay, cilad bixintiisa waa adag tahay, laakiinse intay cilad kugu imaanan ka hor waxaa laga hortagaa. Mar ka fiirsato waay. Waa jirtaa meelo badan aan shaqo ka qabtay, sida Muqdisho kale, magaalada Muqdisho caasimad. Guri badanaa jirto aan soo dhigay mutuneelkan, sida Gaalkacyo, Gurceel, Duuse Marreeb, dhulkaas waan kasoo shaqeeyey. Marka si wanaagsanaan ugu soo shaqeeyay shaqadayga, ceeb lagama sheegaynin. Dadka aan macaamiisha aan la shaqaysana aad bay ammaani jireen.
هذا هو جهر الجهر ورجعنا هذا هو الكائن هذا بله ما هذه نهاش أن هذا عندما يروحن شالاي إن أنا إن شقدي كان رسول مالي كلو إيه في الصباح شقوينك أتقن محكمة داد مطلعك شقلا ما كلا تدو سيد قيامة قرأت إن اسمع شقيز والبنت مقصدي توين ديكو قريامة ده إن قريامة أنا كإن شخذا فريامة ما أقانه صابته نقول بحولية هاي شخذا ويكالجو أنت هاي نقول شخ كلية هاي فريامة نقول شخ كلية هاي إن لسد بلوكيتيا نقول شخ كلية هاي ديجد متنيلكا نقول شخ كلية قستانك عشان ينتظر مركا أنا جا شخذي عين مفرجشت هاي ومتنال كان عين دجا كان صفي عبد الله شخذي بين قسم جاء كان وعين متنال كان صفي وقانا إن ريامني من ما قانو إن حلي هراء أن أنا غير أن شخذي جري واجر تاع فريامني ماذا لكن س إن مركان شخذي عم برتاي شخذي مركان برتاي وابس كدافعي اللي محلو بها يعني والبوح حمين تيسي إنو قاعدو أسخطها لكن سي هدي تريد حمين والبوانا هو في أنت وقالك في أين كيف اللي هذا كيف اللي هذا مرة دي لغو أرك بسوى بسوى سوما الله تسكد بانتو عالي العالي كان وين نيو يا كان سيوى مرة بينو كش تسرع عمل رحوا البأس اللي عنو يسي عمل يكولي مركا سيدات درت هذا شقوين كلا عن أظهري هني قولنا معنا إن أقول أنا إسيجين أنا بركره أو عاش دائن خوش أنا فكلا أحي من أيوة هاي سكدي يا ذي لبض بخاصك هاي السنين استدرت هذا أنا هو خاري والله بس أنت إنجليزي كم كان استمع مطلع كلو استمع مركي الله صاروا كده كان مطلع كلو استمع على مركي كده وانا الحوم ملايا معنا بروس ملايا بروس عادي ما ها بروس ما يا كعقوة يا وبروس لا كلاغات بروس ما عقوة بروس قوام الله بروس قوام الله سيد إنجليزي يس بروس قوام الله إنه حلو قرعة مطلع كا إن ماشي أقعد أنت عاد عاد كسيلة هاد ليش كسيلة كان؟ هاي كانوا يستعمل يساوى قراءة يساوى. لا كم حمقارة إيه؟ تنين كوح مقارة يمدي ده ساوى قراءة. تنين كم ماشي أو طلق شيء أو كوف دي ساعة ده سفيع قراءة. كيلو ألو بعناي. حد كيلو طلق لي أو كوف تجاه. أدي أدي. لكن هدي قعد أنت أو يستعمل هدي راح. ميلو بدها ميلو ساقة. ساقة تستعمل. عويها وكان. عوي وعي. هذا إنه أنفعها، صح. وأنا قعدتين بروس ما هم مكتة. قعدتين بروس ما هم. بروس ما. مركز مركز أنا شمنت هذا لو شو هيك عبر ما هو شو يعني مثلاً حياة سوا. شمنت هذا إن. خاندها. خاندها. علمي كه لغور ديجو أغلق كاشو. بحن علمي نور ديجو هاي، لكن س أغلق هنا كاشينين. دربي خياسي أغلق هذا الشخصين ها أغلق هذا الشخصين هنا صابته دربي هدي شمينت بدن وباهي هاي مكنالك وحنصاري هنا شمينت وكفين هدوس دربي شمينت بدن وباهنين شمينت هذا وكيرين هنا المتنالك هدي شمينت هذا قد كبيرسة متنالك دربي قد سارتت وهاكو إيماني سوء إن قراعتان فرق بدن لا قديس في ساعة ما جدا. تايم ما كده ما أمرك أنت وقتي عاد قراءة سيد. هذا شيء من تلك عباد. جدا. أنا إن الله صح وقتي قادني. وقتي قادني ساعات ذي كعباد وعش من تلك. مهم جدا شيء من تلك عبادتي. مرة صفي عن لوج قراءة اللي في ديسي. شيء من تلك جدا. سأقول رأس هيك سوداني سأ نعيه هذا سوداني سأ شقذا شقك يعني أنا قبضت مرجين سأ ورجين يا أنا قبضته إن يوم البو حوج إلي أنا إن الله شو خير أو كجارو إن خوفك هدو ومعلني هين وحلو باهين هاي إنه سيد دلعه شقذا ولا وجب بارو شقذي سو سيد لا وجب بارو سفيع أنا مركب ورجينا
inaan mustaqbalka aan noqdo qof howlahaanaan ka tegay oo noqdo qof injineer ah naqshadaha iyo guriyeynta bullinka oon wax ka noqdo nin madax camal ah oo loogu sareeyo howsha ilan waxaa shaqada waa kala sareysaa waa la kala hormarsan yahay maxaa jiro injineeraa jiro halkan leeyahay maxaa ku xigeenaa jiro injineer ku xigeen walwadeen kaaba shaqaale marka mustaqbalka waxaa rajaynayaa inaan noqdo injineer dad baa jira wadanka waa ka tahriibayaan way baxayaan way iskaga tagayaan wadanka lay cadayaan xaaladana tahriibku wax wanaagsan ma aha aniga waa isku dayey inaan baxo tahriib waaba baxay tahriib aniga waa aaday laakiinse wax wanaagsan ma aha tahriibka sidiisaba waayo dad aan is-afgaranaynin aan isku luqad ahayn aad la kulmaysaa dadkaas haddaa la kulantidna waxaa ha kugu imaan kara caqabadooyin fara badan inay ku jirdilaan ilan isma afkasaysiin igada marka igaraac inaad dhegeysid loo kuu maleeha qofka aad afkasayn waa la kulmay tahriibkaas 2006 isku dayey inaan tahriib galo 2006 waan aaday maasha allah wax baan kasoo faa'iiday kuley laakiinse dhibaatooyin fara badan aan la kulannay caashaan 2006 isku day inaan tahriib aadiyaan inaan tahriib aad ahaa marka marka tahriib aado oon aqoontiidan tan aan soo kororsado ilan waxaan isdhahay micnaha waddankaaga waa aragtay si qaabka loogu shaqeeye wadamada kale balsoofiiri marka tahriibkii markaa galanay culaysyo badan aan la kulmay dadaan is-afgaranaynin aan isku luqad ahayn aan la kulmay marka intaan tahriibka sii socdana dhibaatooyin fara badan aan la kulmay tuugo aan afkooda aana garanaynin baana dhacay waxay sahay iyo zaad aan wadaninay naga dhaceen markaa kadib waxaan la kulannay dad aan arooriyo qaxootiga dadka arooriyo unka kuwaa unkaasaa garab aan ka helnay kuwiiaana arooriyay meel xera qaxootiya ayna geeyeen sidaa darteeda waxaana la fidiyey gargaar bilaadanima nala fidiyey waana la soo dhaweeyey hooy iyo waxaan cunaa nala siiyey kadib waxaana la furay dugsiyo waxbarasho ninkii nin allaale wax allaale waxaa rabtidaa baranaysaa leeri aqoon allaale aqoontaa rabtid aa baranaysaa waa cunaysaa waa cabaysaa wax allaale waxaad inaad rabtid aa barato aad baranaysaa halkan iska joog sidaa darteed dadkii ayna soo dhaweeyeen waxaan noqonay arday nin walbo fikradiisa shaqada uu ka hela ayuu sheegtay anigana shaqadan farsamada gacanta aan doortay tana aan aqoonay dhammaystir unbaa ay dhiman inaan practical aan ku sameeyo noocyadeeda kala duwan sidaas darteed garaacitaanka awoodda baawarka aad u isticmaalaysid derbiga dhib geyrsiinaysa hadda marka mid derbigii nidaamsan lagu shaqeynaya
sidaa ayuu isma dhaafay.